وفتي بلادن و هو غامين ايي قدوميها غرور سياسادات كي اس اس دي مودن كي سعبد يوسف ايا ساكا سديرن لوغو سو دوويي غودها مغالده برعو اي خارونتو غوبلكا توغدير وفتيغان او غاديد يي ددوينه ادو تيرو بدن اي كغه هورتيغان ديغانكا قويتو 20 كيلومتر ديدعه وقويي كخيته مغالده برعو ايا لوغو سو وريجي جيددكا واوين اي مغالدان برعو انتا كدي وها غودوميها اي وفتيغيسا لو سو غلبيي دينعا خارونتا ديخه غرور سياسادات كي اس اس CD waxaanu gudoomiyuhu halkaas kala hadlay boqolaal dadweyne oo ka mid ah dadkii ku soo dhaweeyay gobolka Togdheer iyo taageerayaashii urur siyaasadeed ka hadlay CD gudoomiye Kaysa Cabdi Yuusuf ayaa dadweynahaas uga mahad celiyay soo dhaweynta diirin ee ku soo dhaweeyeen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin iyadoo waqti bacda ay xayd inay waliba dhageystaan kalmadahan uu jeedinayo waxa uu sheegay inuu maanta kalmadaha soo koobay isla markaana uu ku shaacinayo kaliya waxa uu socday isagoo ku sheegay سعودال كيسانين وهاميد وحاليقا كغتر ييس لمركانا كفران ايي حارون تي دحي ورور سياسادات كوغويا لان لها قوال كاني توغدير وحاو بلان قادي قدوميها ورور سياسادات كاساسيدي ان مالين تبريا وبلشاد الرابرعو كلاهاد لدونو هوتيل رمدي مقالادة برعو اس لمركانا ومناسبات وقو قبان دونو ayaguna barxadda hore ee xarunta dhexe ee urur siyaasadeed ka SSCD dadweynaha kala hadlay Cuqaal Salaadin iyo waxgarad kale oo ka mid ah dadkii soo dhaweeyay waftigeene iyagoo dhamaantood sheegay inay taageerayaan lana shaqeyn doonaan urur siyaasadeed ka SSCD isla markaana ay heli hoob la garabta istaagi doonaan intaas kadib waxa uu gudoomiyuhu xariga ka jiray xarunta dhexe ee urur siyaasadeed ka SSCD waana markii ugu horeysay mas'uuliyiinta urur siyaasadeed ka SSCD ay soo gaaran gobolka Togdheer tan iyo intii lagu dhawaaqay furashada xisaabta siyaasadda Mustafa Ismaan Cabdiraxmaan Mustafa Twitter shabakada caalamiga ah Rwanaag News magaalada Burco